madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee villa soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa hay-adaha qaramada midoobay ee soomaaliya kuwa oo maanta ku booqday villa soomaaliya labadan dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda soomaaliya iyo geeddi-socodka siyaasadeed ee soomaaliya waxna si durugsan ay ugu wada hadleen ergegii dhowaan soomaaliya laga ceeriyey ee u qaabilsanaa soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee uu la kulmay waxa uu u sheegay in soomaaliya ay tahay dal madax bannaan isla markaana la doonayo in arrimaha gudaha ee dalka ay ugu dambeeyaan hay-adaha qaramada midoobay dowladda federaalka soomaaliya